السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو وهلقن محمد داهر. ما انت فرنتي ومالين فرحاليد وآدي يادو فرحاد له. وما انت نفتو رياشة شفادو الدنيا وحرينتو وقادينيا سنة بدا ايوسو ديجن مقالة تشكتشيقا وان فرنتي وخبرك قلبي قوضو مركي ايسقوريين اما يودي يارقروبيين tababaradan ay qaadanayeen inay ku tala gashanayeen inay wacdara dhigaan oo ay dagaal farax looga gubto iyagii dhex maran iyagii ciidamada gumeysiga Ethiopia, balse xuquuqdoodii ay ka soo hordhacday dagaalkii ay rabeen inay fidaan ama dagaalkii ay ku fikirayeen ay ka soo hormariyeen guushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey. Marka balgaba yaroo ku cabiraya arrintaasi, aan rabay inaan insha allahu tacaala halkan kasoo gudbiyo. Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye guyal iyo guyal badan waxaan galab carrowraba habeenkii waxaan gaadno ongama u dinaba gegta iyo wuxuu reen boxol lagu gobaystaaba gigta iyo wuxuu reen boxo lagu gobaystaba wuxuu raadka goobuu halkuu galay yidhaahdaba galabtii kabtaan maro waxay garow ku doontaanba waryaan layna soo gelin wuxuu ugu gudunshaba waryaan layna soo gelin wuxuu ugu gudunshaba wuxuu raadka goobuu halkuu galay yidhaahdaba gurigan imaadaba waxay igu gadoodaanba waa gabaankii walaa waxay igu guhadaanba guraa iyo waxaan ciil qaboon gama adiidaaba guraa iyo waxaan ciil qaboon gama adiidaaba waxaan gooxa yuururo intay guriga jifanba guga oo barwaaqa cirko wada gufaacaya oygeela maalaan haddana gorofka loo qaato gaajiyo waxaan oon qabay fedhugooda taaba gaajiyo waxaan oon qabay fedhugooda taaba soomaalida waxaan garabsano inagu gobeeyaanba geesi loo haween yahay waxay gudub u loodaanba gabra iyo waxay ina ayaaleen nagu gunayaanba gabra iyo waxay ina ayaaleen nagu gunayaanba waxay gaala raacyadu shacbiga garow ku doontaanba garaadkiiyo ugaaskii waxay gowrac maarayaanba garcastiiyo musheekhdii waxay gabi ku aasaanba kolba gaari shaaximan waxay gacanta jitaanba kolba gaari shaaximan waxay gacanta jitaanba galayuuska naagaha waxaan gama adinaba gacalkiiyo xigaalkii waxay kala waxay gaba warraadaanba gabadh iyo ayeydeed waxay kala go'nadaanba gabadh iyo ayeydeed waxay kala go'nadaanba gabbalbaas wuxuu noo dhaxoon gaba warranaaba guxumaale aar iyo shabeel gawnax yaada buuri iyo halaaqa gaamuray waxaan goda la seexdaaba iyo halaaqa gaamuray waxaan goda la seexdaaba guddi waxaan u saru waqtigu nagu go'naadaba kumanaan go'aan adag intaan geesu soo bixino
gidigii dhanaartii wuxuu gumuc cumif leh iyo kolba guuta xoog badan waxay jawxa gaalisaaba. Kolba guuta xoog badan waxay jawxa gaalisaaba. Imikuu xaqeennii gunnaasoo gadiyay dhayse waxaan goomanaadaba hadday godoshay hoobaane odayaal gaboobiyo intii gurti loo bixiyo midnimadii inoo gaaxsanayd garab intaan siino gidigii dadkayga u halgamaa goolkii noo dhalay goolkii noo dhalay gidigii dadkayga u halgamaa goolkii noo dhalay. Waa inaan ilaa inta aan dadkeena mideynayno oon xuquuqdeena iyo xaqeena aan meel aan gacanta midigta aan ku dhigmayno halganku uu soconaya kolba si uu usocdoba. Waan isalaamayaa.